صدح بقول إيا لحدن أوراديهان أو أي صدن كمديهين أجاني كانك لسعودان لحدة قبل سومالي لأن يقار كمدي ودمدا عالمك أي ساكا صبح دي هوركا قيب قلي دابشي سومالي لان ماراتون يدو كدوات دواتن كمدي هنا تطمياشا سياها يين دمر ترتن كاسي أي وحاو كبلا ميقرون كوكوبادة عكتا إي هرقيسة استاديوم وعانا ترتن كاسي سند كيسة دحاد أو حريرا قواتي شركة دابشي سومالي لان ماراتون وكاشن wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyadoo orodyahanaduna ku kala tartamayeen orodada 10 km iyo 24 km waxaana orodyahanadii kaalmaha koobaad ee tartankaasi 10 km iyo 24 km abaalmarinno kala duwan lagu doonsiyay abaalmarintaasi oo ay ugu dalagashay shirkadda Dahabshiil ayaa waxa isugu jireen qadara lacag ah iyo abaalmarinno kala duwan ogoreen waxa munaasabadaasi ka hadashay madaxa suuqeynta shirkadda Dahabshiil Motors oo ku hadlaysay afka shirkadaha Dahabshiil Group ayaa sheegtay in mar walba ay Dahabshiil muhiimad siin doonto arimaha dhalinyarada gaar ahaan ciyaaraha anagu waxaan nahay Dahabshiil Group waxaan sababta aanu u maalgelinay waxa weeyaan in ay dhalinyaradu soo noqdaan maanta in tartanka dib loogu soo noqdo oo la darto tartanka uu yahay waxaan nahay dad tartanka ku qaybgeli jiray jirkooda uu misan yahay tartanka waxaan jeclaanahay inaan adduunada tartamada adduunada lagu arko Soomaaliland kas hawlaha ay nimanka doonayaan baa hadana ka qaybgelaya oo ordaya oo badanaya insha Allah sababaha aan Dahabshiil Group ahaan u dhiirigelinay dhalinyaradana waxa weeyaan in dhalinyaradu dhalinyaro tayo leh oo dhalinyarada adduunka la tartami karta ay noqdaan anaga Dahabshiil Group oo shirkadaha ay isku dhex jira Dahabshiil Bank xawaaladii oo iyaduna joogta qolada aniga ka socda Hyundai iyo Dahabshiil Motors Somtel oo Somalika inuu suurtagelisay maanta kabigeyga waxaan isugu nimanay sida ay u suurtagelinayo tartankani marka waxaan idin leenahay wadmaadsantihiin tartanka waxaa ka soo qayb galay 360 qof mas-uuliyiinka kala socota xukuumadda Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku aamaneen doorka ay markasta shirkadda Dahabshiil ka ciyaarto arrimaha bulshada gaar ahaan ciyaaraha munaasabadda qiimaha badan oo ah tartanka orodada 24 km iyo 10 km waxay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu mahadgaar bay leeyihiin agaasimaha lagu diyo oo goobta lagu la sugan oo heerka lagu jiraa inay fuliyaan siyaasad ka dhiirigelinta dhalinyarada oo ay ugu wakiilwe yihiin madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tasuuriyan ilaa ruuxaan taariikhiga oo tii waada intii waxa ay sheegay waxa ay tahay ama hadda ay joogaan waxa ay joogaan dowladu ma joogaan tartanka oo diyaalada dhammaantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa si gaar ah salaamaya kaan galayaasha tartankan isugu jira tartamayaal caalamka inooga yimi iyo tartamayaal Soomaaliland ka tirsan waxaan si gaar ah u salaamayaa hablaha oo qayb weyn ka qaatay maanta tartankan waliba tartankii qolka gurayn bitir ayagu maxaan ku raadayay kaalmaha ugu horreeyay ka galay arrintani wax horey muujinaysaa
ugu dambeyn waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay liiska guuleystayaasha orodka 10 kilomitir iyo 24 kilomitir ee Dahabshiil Somaliland Marathon, iyadoo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ay ugu talagaleen qadaro lacageed tartamayaashaasi ka qayb qaadanayay 10 kilomitir iyo 24 kilomitir, waxaana qadaradaasi lacageed ay shirkadda Dahabshiil ugu talagashay guddoonsiiyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.